maamulka jaamacadda sanaaged degmada Ceyr Gaabo ayaa munaasabad soo dhaweyn ah hoolka jaamacaddaasi ugu sameeyay xubnaha gudida guud ee jaamacadda sanaaged u dhawaan soo magacaabay barasaabka gobolka sanaag Axmed Cabdi Falay waxana munaasabadan soo dhaweynta ka soo qayb galay masuuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceyr Gaabo xildhibaano isu duwayaal gudida cusub ee jaamacadda loo magacaabay gudidii hore ee jaamacaddaasi aqoonyahan arday iyo dadweyne kale ugu horeyna waxaa halkaasii hadalkaysaga kala dambeeyay maxamed xuseen farjar cawil rashiid axmed iyo shucaab محمود علمي وكو كلا هاد لي يأفكا مامول كجامعة دا يكن معلمين تا باركو وحاوكا كوبانيا هاي كوبيو طبان حبنود وحادوان سيهر قوبالاه اقود واقعي بدا سابكا قوبال كساناك ان حبنها باركا هورا لو يريي مقعيدو دو شادهات كداوتين دمانتود هالكا وحان نقالا چوغا قيب كاميدا وان انوغو اركو انا يهين قيبتي اقود عسلايد اما نحايتو رقليقا كو آن لاحايد degmada Ceyr Gaabo haanti marka laga hadlayo boordka jaamacaduhu waa meelaha ay ku kala horumaraan jaamacada waxa ka maqnayd xaq ay lahayd oo kaga maqnaa qaranka hadaan ugu horeeyo kulay aniga ku hadlaya afka madaxweynaha jaamacada ka maamulka iyo ka ardaydaba waxaan si xushmad iyo maamus leh oo meeqaam sare leh u soo dhaweynaya boordka cusub ee uu noo magacaabay gudoomiyaha gobolku boorkaas oo jaamacaddu in muddo ah ay u dhitinaysay boorkan kulay maxamed ahaan waxaan u arkaa inuu noqon doono cadceed cusub oo soo baxday oo weli waqtigeeda soo baxday gobolka sanaag gaar ahaan jaamacadda sanaag jaamacaduhu way ka siman yihiin ardayda sidoo kale way ka siman yihiin macallimiinta waxay kaloo ka siman yihiin maamulka laakiinse waxaa isdhaafiya waxa weeye waa xubnaha gudida guud ama board memberska ay jaamacaddu leedahay waxaa kaloo jirta inaan u mahadnaqno annagoo ah maamulkii jaamacadda board hore noo la soo shaqeeyay jaamacaddana quruxdana aynu arkayno soo gaarsiiyay waxaan leeyahay boardka cusub waxa weeyaan hawsha laydiin igmadayna waxaan ilaahay idinka rajaynaynaa inuu ilaahay idinku asturo ilaahay idinku garab galo jaamacadda iyo macallimiinta iyo ardaydeedu iyo maamulkeeduna wax idin leeyahay soo dhawaada ardaydu markay jaamacadda ku jirto waxyaabo badan bay u baahan yihiin tusaale ahaan oo kale fakaladan caafimaadka oo kale waxay u baahan yihiin waxyaabo dheeraada oo ku xidhan maamulka jaamacadda iyo maamulka gobolka sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii gudidii hore ee jaamacadda sanaag iyo xubnaha gudida cusub ee jaamacadda sanaag loo magacaabay xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale laakiin ta muhiimka waxa weeye tiimka halka laga sheegay hadeenan gudigeen gacmaha isqabsan jaamacadda la wada iman ee ardayda secondary ka baxda aan soo camirin de runtii jaamacaddeenni dhisin mayso boorka cusub ee jaamacadda ayaa imika loo sameeyay kaasoo aan aaminsanahay inuu noqon doono boorkii horumarin lahaa dad firfircoon oo ku jira awgeed gudoomiyihiinni iyo howlihiinni kolba howl badan bay idiintaa ilaahay idin fududeeyo gudoomiye aanu ku faraxno oo boorka gudoomiye ku aana insha allahu doorta waalidiinta gobolka ku nool inay ardooda keenaan jaamacadda university sanaag jaamacadda sanaag in badan baa la soo waday 2004kii baa la bilaabay iyadoo 2003 lagu bilaabay gudiga macallinkuna waa la mid macallin tayo leh haddaad keenay arday tayo leh keeni maayo dakhliga ayaa ardayda jaamacadda soo galaysaana waxay ku xidhan tahay nidaamka iyo tayada jaamacadda idinku ha ku samaysan qoladina maamulku waxaad eegi doontaan waxa documentation kale yado ama daba boorka waxa uu weyn laga doonayaa wax weeye in boorka xubin waliba saxiixdo waajibka qoraal lagu soo saari doono oo ah inuu yimaado markasta oo loo baahan yahay haddaan arrin uu maqan yahay caafimaad ama wadanka ka maqnayn in boorka xubinta boorka ay ka soo qayb gasho kulan kasta ama ardi qalin jabinaysa ama jaamacaddu hadday u yeedho ama hadii kulankii boorka u ahaan lahaa maamulka gobolka ku codsanaya inay gudi waalidiin jaamacadda u sameeyaan waalidiinta faraha badan ee ardaydoodu dhigato kuwii ay ka baxeen oo aan nala shaqeeya inaad noo samirtaan annaguna aanan waxba la hadhi doonin haddan inay tahay qoriisu dhiib soo bilowday maalintii dhulkan la dhagax dhigay ilaa maantana halka aynu aragno maraya gabagabadii munaasabadan soo dhaweyntahaydna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceyr Gaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Axmed Sheekh soo dhaweynaya boordka cusub ee jaamacadda loo magacaabay iyagana waxaan leenahay soo dhawaada
qoladii hore oo gacanta ku haystay oo boordka ay ka bedeleenna waynu sii sagootayna waxa qoladan boordka ay hadeer la magacaabay haddaydan la shaqeyn oo aan bulshada reer ceergaaba la shaqeyn wax laala waxay qaban karaan ma jirto iyaga laftigooda waa niman la soo lugooyay noqonayaan dadku waxay u baahan tahay in lala shaqeeyo Cabdiraxmaan Axmed.